aan waxaan ku bilaabayaa caawa wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo wararka sheegaya in markaasi ee madaxweynayaasha Deni iyo Madobe lagu qanciyay inay ku biiri doonaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo waxa ka jira in shirkaasi ay aqbaleen. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in saacadii la soo dhaafay ay halkaasi ka soconayeen kulamo gooni-gooni ah oo u dhaxeeya madaxda halkaas ku sugan sida madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa kulamadii ugu badnaa ku qaatay magaalada Dhuusamareeb iyaga oo ka shirayay sidii shirka Dhuusamareeb 3 uu u noqon lahaa mid markaasi wax ku oola isla markaantaana laga soo qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda kuwaas oo haatan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland. Saacadii la soo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani lagu qanciyay in uu shirka ka soo qayb galo kadib markii xiriir aad u fara badan uu ka helay dhiggiisa Galmudug Qoorqoor. Madaxweyne Dani ayaa kala hore isagu iska qaadacay inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 waxa uuna sheegay in haddii uu shirkaasi ka qayb galayo loo baahan yahay in beesha caalamka ay dhexdhexaad ka noqoto shirkaasi islamarkaantaana la helo ra'iisul wasaare sharci ah oo meel mariya go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la sheegayaa in maalmaha soo aadan uu ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3 kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in markaasi cadaadisyo kala duwan uu kala kulmay xubnaha beesha caalamka gaar ahaan hay'adda qaramada midoobay iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Wajiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo si rasmi ah u furmay habeen koor ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Inta badan shirar gaar ah oo ay yeesheen madaxdaas ayaa waxaa lagu gorfeeyay caqabadaha hortaagan shirka iyo sida looga gudbi karo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax go'aan ah oo ku aadan in shirkaas uu markaasi noqdo shir wax ku oola. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in markaasi uu ku biiri karo shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madobe uu xanuunsanayo isla markaantaana sidaa darteed uu shirkaas ay macquul tahay in wufuud markaasi amaba shaqsi matalaya uu shirkaasi u soo dirsan doono. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi karta shirkan oo muhiim u ah doorashada 2020-2021 si loo caddeeyo nooca doorasho ee dalka uu geli doono. Isku soo wada duub shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa dadka siyaasadda falanqeeya aaminsan yihiin in wax uunay ka soo bixi doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabaya dhowaan ra'iisul wasaarihiisa kadib cadaadisyo kala duwan oo uu madaxweyne Farmaajo la kulmay. Muddo 25 cisha ayaa hadda laga joogaa waqtigii baarlamaanka ay kalsoonida kala noqdeen Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida ku cad dastuurka madaxweynaha, ayaa 30 cisho gudahood laga rabaa inuu soo magacaabo wasiirka koobaad ee la shaqeyn lahaa. Khubarada siyaasadda ee u dhundoleela arrimaha dalka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu ka fikiray xukuumad tayo leh oo wasiirada hadda jooga booskooda la dhaafi doono. Wasiirada kale ah Qadiijo Jamaal Maxamed Xasan, wasiir Beyle iyo xubno kale ayaa loo ballanqaaday inay soo laabtaan ama ay ku soo laaban doonaan dowladdana ay la shaqeyn doonaan iyaga oo jagooyinkooda ku soo laaban doona. Wasiirada Maxamed Abuukar Islow iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa laga yaabaa inay soo noqon waayaan xilalkaasna ay sidaasi ku waayaan. Guuxa magacaabidda ra'iisul wasaaraha ayaa aad kaga jirta madaxtooyada qaranka, iyadoo Mahdi Guuleed Qadar uu xilka sii hayo islamarkaantaana uu shaqo badan sii qabtay. Shakiga ugu weyn ee soo baxay ayaa ah in Mahdi Guuleed muddo xilka sii hayn karo ama jagada uu haysto ku soo laaban doono xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa markaasi sii kordhiyay xubnaha ee ku biiraya xisbigooda. Xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaalaha ka howlgala ayaa lagu niyad qaboojiyey in xilkooda ay sii hayn doonaan in yar oo isbeddelka dhacaya ay saameeyaan mooyaane. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha uu dhowaan soo magacaabi doono madaxweynaha dalka. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo inta uu joogo uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, xilli 5 cisho ay uga harsan tahay muddada uu soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa cusuba. Xogayaha guud ee qaramada midoobana waxa uu warka soo saaray xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaare Khayre iyo doorashooyinka dalka. Xogayaha guud ee qaramada midoobe Antonio Guterres ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xilka qaadistii uu golaha shacabka Soomaaliya ku sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Antonio Guterres ayaa soo saaray warbixin ee la xiriirta xaaladda Soomaaliya waxa uuna ku sheegay inuu ka walaacsan yahay in xilka qaadis ee degdeg ah lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha khayre waxa uuna sheegay inay waxyeelayn karto heshiisadii lagu gaaray shirkii dhusmareeb labo waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walwalsan yahay inay waxyeelayso hawlgallada amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ah ee socda iyo sidoo kale isbeddeladii amni iyo dhaqaale ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha khayre Mr. Guterres ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwa ay heshiis ku wada yihiin dawladda dhexe maamul goboleedyada iyo dhammaan saamilayda siyaasadda dalka waxa uu ugu dambeyn ku baaqay in heshiis degdeg ah laga gaaro si doorashooyinka baarlamaanka ay ugu dhacaan waqtigooda oo hal bil oo kaliya ay ka harsan tahay mudaxileedka xildhibaanada iminka oo ku eeg iyagu markaasi dhammaadka sanadkan taasoo macnaheedu tahay in la qabto koor Noofembar wasiir fiqina waxa uu shaaciyay go'aankiisa ku aadan shirka dhuusamareeb saddex iyo hadalkii ka soo baxay Mr. Qorqor Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug Ahmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulkooda uu dadaal badan ku bixinayo sidii shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb loogu soo dari lahaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland oo iyagu shirku ka maqan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Galmudug aysan ka bixin dhexdhexaadnimadii ay isugu keentay dhammaan madaxda maamulada. Madaxda Galmudug waxay dadaal xoogan iyo xiriiro joogto ah ku bixinayaan sidii shirka loogu gorfeynayo arrimaha siyaasadda dalka looga soo wada qayb gelin lahaa dhammaan inta ay qusayso ayuu yiri wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Ahmed Macalin Fiqi waxa uu intaas ku sii daray Galmudug gogosha taala waa mid Soomaaliyeed kuna soo aaday waqti xasaasi ah oo kalsooni xumo badan ay jirto balse marxaladda dalku marayo iyo waqtiga la joogaba waxa ay markaasi waajibinayaan in la isu tanaasulo wada tashi iyo wada ogolna looga gudbo isla marahaantaana la wada yimaado shirka dhuusamareeb saddex ugu dambeyntii Fiqi ayaa xusay in dowladda Galmudug marka laga reebo mowqifkeeda ka maamul ahaan ay markaasi xaq u leedahay waxa uuna markaasi sheegay inay u dhaxayso madaxda ku ballantay shirka dhuusamareeb saddex mana jirto ayuu yiri dhinac ay u janjeerto iyo dhinac ay ka xaglinayso maamulka Galmuduga burcad badeed Soomaaliyeed ayaa af duubtay markab ku soo socday degada Muqdisho burcad badeeda Soomaaliya ayaa maanta af duubtay markab ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya kaasi oo sitay calanka dalka Panama sida ay sheegtay wakaaladda wararka ay Reuters markabka la af duubtay ayaa waxa uu ka soo baxay degada dalka Imaaraadka Carabta waxa uuna ku soo socday degada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah gudoomiyaha gardafu ee gobolka Waqooyi Bari ee maamulka Puntland weerarka ayaa waxa geystay 6 nin oo hubaysan ilaa hadda si rasmi ah looma oga tirada shaqaalaha saarnaa markabkaas gacanta u galay burcad badeedda Soomaaliyeed afduubka ay geysteen burcad badeedda ayaa ku soo aaday xilli Saudiga ay Faransiiska kala wareegtay hoggaanka taliska ciidamo isku dhaaf ah oo badda Soomaaliya uga howlgala la dagaalanka burcad badeedda taliskan oo loo yaqaan CTV minus 150 ayaa sameeyay dabagal kormeer iyo howlgallo caadi ah wuxuu raaystaa 14 ilaa iyo 15 markab sida ku cad xogta iyo istaraatiijiyada howlgalkan 12 sano ku sugan xeebaha Soomaaliya bishii Agoosto sanadkii 2008 ayaa la sameeyay howlgalkan ee ka gadaal markii ay aad u soo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcad badeed Soomaaliyeeda ugu dambeyntiina hoggaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa howlgal qorsheysan lagu dilay ciidanka uu Mareykanku tababaray ee loo yaqaan Danaba ayaa maanta qaaday howlgal kale oo qorsheysan kaas oo ay ku dileen hoggaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab kaas oo qaabilsanaa kooxda qorsheynta weerarada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyay in howlgalku uu ahaa duqeyn dhanka cirka ah waxaana muuqata inuu ku lug leeyahay Mareykanka maadaama aysan militariga Soomaaliya haysan diyaarado dagaal oo howlgalladaas fulin kara lama oga wali halka howlgalku uu ka dhacay balse waxaa la sheegay in uu gobolka Shabeelaha hoose meel ka mid ah yahay halkaas oo Al-Shabaab ay ku maleegayeen weerarro lagu qaado saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Mareykanku waxa uu leeyahay saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya oo la yiraahdo Baledogle kaasoo ah saldhig military oo ay ka duulaan diyaaradaha droneska iyadoo la rumaysan yahay in xaruntaas ay ku sugan yihiin 10 askari iyo xubno ka mid ah CID-da Mareykanka